أربع أما سدا عادي يفكرو نمان راقي ذو الغضب أما سدا عادي يفكرو إبادك جاي فيو ولي أدين توبا نتغبي إبادك جاي فيو ولي أدين توبا نتغبي annagoo fulinayna amarkii ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda ayna soo gaarsiiyay gaasi waa waxda kastamada kaasoo ahaa in labada gelin iyo jimcahaba loo shaqeeyo dadka amarka waan fulin idinkoo ka wareysan doona sidii wax u dhaceen ganacsatadii aanu adeegaynay waa arki doontaan dibadda waynu u bixiyay haddii alla ka dhigo waxaa arki doontaan sida loogu adeegayo dadka maanta ilaa qoraxdu intay dhacayso ka horeysa shanta galabnimo waxaanu heegan u nahay inaanu u shaqeyno dadka si aynu ugu fududayno waxay nagu kaliftay inaanu shaqeyno labadii gelinba ilaa iyo intay naga dhammaanayaan shayga u dambeeya naga baxayo shayga u dambeeya intuu naga baxayo shaqadaasi way soconaysaa halkan waa madaarkii hargeysa gaar ahaan kastamkii higaal international airport ku yaalay waxaanu ka mid nahay ganacsatada inta badan ka cashuurata meesha alaabta runtii horta meeshay shaqo aad u badan baa bishii ramadaan ka dhacday aynu iminka dabayaaqadeed ku jirno anigoo ku hadlaya magaca skyway kastamka wuxuu shaqaynayaa sidii ma garanaysaa ugu wanaagsanayd dadku dhammaantooda wada arkaysaano si loogu shaqaynaya waa aad bay ugu faraxsan yihiin satisfied ku yihiin halkan annagoo joogna kastamka airportka hargeysa ilaahay mahadi ha ka gaadho alxamdulilah annagoo soo soomanayn soddonkii rabadaan oo maanta ay 7 tahay 7 rabadaan ilaahay mahadi ha ka gaadho iyo dowladda iyo maamulka kastanka oo haddii alla idmay wasaaradda maaliyadda oo wasiir kugu horeeyo ilaahay mahadi waxaa la noogu shaqeeyey si aad iyo aad u fiican oo aan hagarasho lahayn hagarasho anay ku jirin baa la noogu shaqeeyey 6 ilaa 6 waa la noo shaqeynayay ilaa aanu alaabta dhammaysanno inta rabadaanta waxa isbedelay iyadoo la shaqeynayay iyadoo la sooman yahay oo maalin oo dhan la shaqeynayay 6 ilaa 6 7 marka lasoo galo waxa laga rabay waxa ay u 5 alxamdulillah waxa ilaahay baa mahadda koowaad leh marka hore mahadnaqaynaa marka labaadna maamulka kastamka oo si wacan oo hufan noogu shaqeeyey baan u mahadnaqaynaa qaybta ciidanka iyo qaybta maamulkaba waan u mahadnaqnaa ilaahay ba mahad leh marka waad aragtaa saaka subax 9:00 bay diyaaradda degtay alaabteedoo dhamaystiran waa halkaa taalla alxamdulillah waxay qabanayeen ilaa iyo iyagoo subaxiisa ay u soo galaan 5 subaxnimo waxay ka rawaxayeen ilaa 5 galabnimo iyagoo intaa ugu dhabar adeegayay siday adeega u qabtaan bulshada u gaarsiiyaan alaabti ciidda maadaama waxani xul ciideed u badan tahay si ay u gaarsiin lahaayeen dadkii xoolaha ciidda lahaa ayay ugu dadaaliyeen ilaa iyo 5 galabnimo sida ay heegan u ahaanayaan iyagoo sooman markaa ilaahay baa mahad leh suwacan bay noogu adeegeen waanan ku mahadinaynaa insha allah.